Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada. Qodobada aan idin ku wahayno waxaa kamid ah guutooyinka al-Qassam oo sheegay in saddex god oo ku yala Khan Yunis ay ku beegsadeen kuna qarxiyeen ciidanka Israa'iil oo soo galay godadkaasi. Qasaare dhimasho iyo dhaawac isku jira ayaa dabinkaasi ciidanka Israa'iil ee duulanka ka soo gaaray. Hoggaamiyaha Xisbullah oo shuruud adag ku xiray xabad joojin ka dhaqan gasha xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sawir diiday hindisa ku aadan israafsiga maxabiista oo ay soo gudbiyeen taliyaasha ciidamada iyo madaxda laamaha sirdoonka ee Mossad iyo Shin Bet. Hoggaamiyaha Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in ay ballaarinayaan weerarada maraakiibta ee ay ka wadaan badda Cas. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo xubintii falanqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo diway ayaa qadka ku jira. محمد محا أود ضبي وركب تاني بالقسام قرب كمليتريجا وركب حماس أيها شيء إن مجاهدين تيسوا أي قرحيان سدح قد أو إذا ما لقوا صعدة إسرائيل أي قصة وقلين دجان ك ليه هذا قرار أكويا لو قوي قام قال هذا خان يونس كفر تامرين كغزة وركب أنت سقدر يا إن أي قرحيان قري أكويا لدجان ك السطر ee wqooyiga Khan Yunis waxayna halkaas ku direen kuna dhaawaceen ciidamo Israa'iiliyeen oo lug ku socday oo guri galay bayaan kale oo ay soo saareen Kataabul Qasam ayaa lagu xaqiijiyay inay tilmaamaysadeen taangi iyo bulldozer ama cagaf-cagaf ay Israa'iiliyeentu leeyihiin iyadoo lagu shiishay oo lagu burburiyay gantaalka ay Hamas sameysatay dhiraado Yasin 105 sawo marayay wqooyiga Khan Yunis Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in mujaahidiinteedu ay duqeyeen askar Israa'iiliyeena oo isku soo urursaday deegaanka dhiraado Absam al-Kabira oo ku taala bariga Khan Yunis waxayna la beegsadeen gantaalada nooc loo yaqaan motorska waxay kaloo sheegeen in dagaal qaraar ayaga iyo ciidamada in uu dhaxmaray oo la soo adeegsaday qoryaha darandurriga u dhaca waxayna halkaas ku direen askar Israa'iiliyeena waxa ayna burburiyeen gaadiid marayay waqooyiga Khan Yunis. Telefishinka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in Prime Ministerka ama ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku gacan sayray hindise maxaabiis lagu kala bedelan lahaa waxaana diyaariyay hogaamiyaasha ciidamada sirta ee Mossad ee Shin Bet iyo militariga waddanka Israa'iil. Macluumaadka oo qoraal ah ayaa waxaa raadiyaha ciidanka Israa'iil lagu sheegay in wadahadaladii ka socday Qaahira ee la xiriiray wadahadalada in wafdigii Israa'iil ay ka soo baxeen kuna soo noqdeen Israa'iil. Jeneraalka 12-aad ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in wafdigii uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka sirta ee Mossad ay Qaahira ka soo tageen wax horumar ah oo wadahadalada laga gaarin ma jiraan. Hoggaamiyaha Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah Cabdimalik Al-Xuuti ayaa hadal uu jeediyay munaasabad lagu xusay hogaamiyihii hore ee golaha sare ee Xuutiyiinta Saalax Cali As-Samad oo 2018 lagu dilay daroon ay dowladda Sacuudi Arabiya leedahay ayaa hadal u jeediyay waxa uu ku sheegay in Xuutiyiintu ay ka hor istaageen dhammaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ama ha noqdaan kuwa ay iyaga leeyihiin ama kuwa ayaga u raran inay maraan badda Cas toddobaadkii la soo dhaafay. Waxa uu ku tilmaamay Maraykanka iyo Britain oo lugaha la soo galay arrimaha badda Cas duqeynayana Yemen in ay iyagana maraakiibtooda bartilmaameed noqdeen. Waxa kale oo uu sheegay in Xuutiyiinta ay sii wadi doonaan mowqifkooda ka dhanka ah cadowga uu ku tilmaamay Israa'iil waxaana uu ballan qaaday in ay dardargelin doonaan weerarada ay wadaan inta uu socdo dagaalka ka dhanka marinka Qasa.
waxa kale oo jir doona uu yiri talaabooyin aad u culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil hadii Israa'iil ay meel mariso xasuuq ay ku hanjabeyso iyo dagaalka ay soo diyaarinayso inay ku gasho Rafah abanduraha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa isna waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay horumar weyn ka sameysay iyo hadafyo waaweyn gaartay dagaalka ka dhanka ah marinka qasa hasaate waxa ayaan daraag u yiri inay qiimo weyn noogu fariisatay waxa uu intaas ku dareen Israa'iil dagaalka 4 bilood ee ku jirtay ay wali sii wadi doonto wuxuuna sheegay in ay ku noqon doonaan waqooyiga marinka qasa haddii ay argagixisada ku soo noqoto dagaalka waxa uu bedelay buu yiri inkastoo dhib badan yahay in aan hadda u bedelnay weerar toos ah Israa'iilna ma joojin doonta buu yiri dagaalka ilaa ay intii ka soo celinayso maxaabiista Israa'iil baan ku jirnaayee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa bilaabay in dacwada lagu soo ooga saxafiyiinta qoraya warar xukuumadda la xiriira sida lagu sheegay warbaahinta dowladda Israa'iil raadiyaha Israa'iil ayaa intaas ku daray in aysan jiri doonin wax saxaafadda ama saxafiyiinta ka hor istaagi kara in la maxkamada geeyo haddii aysan ogolaanin in wararkooda la faafreebo inta ayna daabicin ciidanka Israa'iil ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in diyaarad ay leeyihiin nooca droneska loo yaqaano inay ku burburtay koonfurta Lubnaan kadib markii farsamo xumo ay la soo gudboonaatay waxayna carabka ku adkeeyeen inaysan jirin cabsi la xiriirta in macluumaad laga qaatay diyaaradaasi hogaamiyaha ururka Xisbullah oo asna hadal jeediyey ayaa sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan diyaaradaas ay soo tuurtay ama soo dirtay Israa'iil ee loo yaqaano Skylark isagoo hoosta ka xariiqay in xaaladeedu aad u fiican tahay hogaamiyaha Xisbullah ayaa isna waxa uu ka hadlay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee duqeynta ah in uu ku joogsan doono oo keliya hadday Israa'iil joojiso dagaalkeeda ka dhanka marinka qasa wuxuuna sheegay dadaalada la wado ee xagga diblomaasiyadda ilaa iyo hadda lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil inuu u muuqdo mid u danaynaya oo keliya Israa'iil Lubnaan ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadan hubaysan ee dalka Lubnaan ka jira ee Xisbullah in ay hub iyo dagaal muddo dheer oo 4 bilood ka badan isweydaarsanayeen Israa'iil xuduudka waqooyiga Israa'iil waxaana muuqata in ay taageerayaan falastiiniinta Xamaas dagaalkan ugu joogsan doona oo keliya sida uu ballan qaaday hogaamiyaha Xisbullah marka uu dagaalka ka joogsado marinka qasa haatan waxaynu gudagelaynaa falaqaynta aan ku bilowna waxa falaqaynteena Israa'iil dagaal bay hadda wadaa ballaaran waxaana muuqata inay Rafah isku diyaarinayso inay guluf militari ku qaado laakiin Khan Yunus bay ka log bixi lacadahay maanta wararkana waxaa ku jirtay in qasaam ay sheegeen 3 weerar oo gaadmo ah inay ku dileen 22 askari 18 ay ku dhaawaceen aynu arkayna inay leeyihiin 3 gudban ku qarxinay dagaalka duu sidaas ugu sii adkaanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil muxuu isku og yahay waa kan hadda ku diiday madaxda sirdoonka iyo ciidamada qorshaha isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta xabadda su'aashaas waa su'aal aad u fiican weeye hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay furayaasha wadahadallada waxa ay gacanta ugu jiraan ururka Xamaas Xamaas waa diiday kala bedelasho inay ka hadasho sida uu sheegay afhayeenka xisbiga siyaasadda garabka siyaasadda ururka Xamaas waxa aan ka hadlaynaa buu yiri in
دقال كمرين كغزة كتلان كالاق جوجيو وحان كاد لينا ويري إن لو سودايو لغا قادة قوضان كمرين كغزة لو سودايو رمان صحيدا لو باهني هاي داودا شدالك عمضا بيه waxa muuqata in diblomaasiyadda iyo wada hadalka ay Israa'iil doonayso inay guul ku gaarto Mareykanka iyo Israa'iil waxa u cadaatay in Hamas ay tanaasulayeen meedanka dagaalka inay ku gacansareyso waxa socda hadda socdaa waxay tahay hadii Khan Yunis la galo sida ay ku hanjabeeyso dagaalka inuu ballaarinayo shaki kuma jiro وهن جلاد هنا أول بعية كمان إسا أما حوثيين تها نقطة أما حزب الله هن نقطة يعني رفع إيران رفع دجال كان رفع دي أو يكوكا تدجال وحاعد إن ودجال كبلارنا يو وعدت ودي بيا ده مقاومة اللي هي قانو دان وحاعد بلن قادين دجال كإن يدرد جرينيان إسرائيل مركز لجا جدبو إن أي بربورين حوج لدياره هذا ودان إذن كده اللقطة لبعض أيها الكلمة الميان بلوكا صحافة دي ودن كا إسرائيل نوحد مدى حدا إن لقوات دقالما يقانون كا هدي إبيدان فافرق كأي ملتري قوضان سببتو ملتري قار كسو نقضي إيو ورياش ملتري قار لك خصوغان ورار كأي سوق الدنيان ورار حكومة دا نتنياهو حامل كرتماها إن يددك أغادان نمر بتوركاس واجرت وياه فلقيت وأنا كسرنا سناتر كريس فان هولن وكتر سن أقل كسنة كودة كمريكا كأي واحد وليها إسرائيل غزة وحي كودة دم بالدجال مركل أجو إنه هو استعكتي داودي يعنتدي سيدوك لبنت وركنا وح كتشرتي برامج كقبرها لوحي اللي بان أيضا كتر أقل كسنة كا وكويني أوله الحمد بايدن أديق أي مسؤول كدجال كني جوجي سيدوك لوحي ليه العكتة عشورته اللي يقع ضدك مريكانك أي لوجو مالية ضدك قزة قار كل واحد كتير سين حسب جا ديمقراطي جا من حوينا بايدن محل لوجو في سيري كراه هذا لذا كي معنا يا سنة هذا أقل كسنة كمريكا كمحمد إسرائيل مركي اللي أركين يقول كسه يين ويسيد قالك وقت جي أي محكمة دا عدالة دا أي قبطنا أو أنتي سبضن هذا لجسه قدي واحد مودا إن تتك دمير كودا ولي وبتك قبو إن وقت كيسن لا يهين وح عالم كأنتي سكال وكبدو ذي مركل جرة يا بدر القوة عالم كأردن أي دي ذي حسوقة يدقال كتقني مذا لقط المامين ويا فرنيمو إن دارو يدات خيد أهل بربريو سبيتالو بريو إنه ندقال هين إذا كدقال ما هي إن ay ka carareysay Israa'iil oo ay ku ordayso baraha iyo goobaha nugul inta waxa dheer inay khiyaano ku dareeso waraaqo inta cirka ka soo daadisan ay leedahay wqooyiga Israa'iil ee koofurta ee marinka qasaha loo guuro haddana waa ka tabad tagaya waa burburinaya macnaheedu waxa weeye Israa'iil ciidankeedu waa fashilmay inta ay la og yahay ayaa dadka qaar hadda waxaad moodaa in ay soo dhibeyso تنبيه دقال اماشا كموضة وصيد داوياشا اتش بيانا موشاقني وكدق ايو حرلالي هدود محكمة الدنبيه دي عالمي غا انكستو مرايكا نكون قيب كاهين تنكالي وحا حد مودة عالم كي اعطان انو اسكو موقف نقضي مركا لغا ريبو دلال كوبان عالم كا مركا لغا هاد لب اهانتيس بغول كيبا sagaashan iyo todobo waa diireen dagaalka Mareykanka gaza ka dhana waxayna rabaan Israa'iil inay joojiso dagaalkan lagu tilmaamay inuu yahay mid xasuuq saahatee dawladda Mareykanka wali waxaad moodaa maamulkeeda inuu ku adkaysanayo markii uu xoog iyo xeel isku dayay asagoo xub saanad wax walba Israa'iil ku taageeraya isla markaasna diblomaasiyad ku taageeraya golaha amniga qaramada midoobay hadda waxaad moodaa in uu riixayo in xabad joojin la gaarto laakiin xabad joojintii shuruudo adag ayaa horyaala tan kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuu og yahay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu dhamaaday
waxa uu wado asaga iyo garabka ee xajirka ee taageeraya waxa weeye iska toornimo wax u haarana ma jiraan laakiin waxa muuqata in sida ay wax ku socdaan in ay dagaalka ballaarinayso dagaalka ballaarinaya anoo ka sii galayna hadda waxaan arkaynaa hoggaamiyaha xuutiyiinta cabdimaalik al-xuuti oo leh rafa haddii loo weeraro dagaalkan ballaarinaynaa ma wax jira awood aysan hore u isticmaalin xuutiyiintu oo hadda taallo oo ay isticmaali doonaan xuutiyiinta waxaa lagu qiyaasaa marka la fiiriyo sagaalkii sano ee dagaalka ku jireen oo ay sheegeen in 17 dal sacuudiga iyo imaaraadka ay ka mid ahaayeen maraykanka britain iyo faransiiska wax looga qaadi waayey lagu dilay hogaamiyahooda hore saalix cali samaad oo maanta afar guuradii kasoo wareegatay xilligii la dilay ay xuutiyiinta xusayeen xuutiyiinta waxaay sheegeen in xaalad adag in ay militarigooda ku dhiseen militarigoodana inaan la burburin karayn tan kale ay hore u sheegeen waxa weeye hub iyo saanad militari oo banaanka u toltaalo ma jirto mar hore ayay tashadeen wuxooda agabkooda militariga awoodna waxay u leeyihiin in israa'iil ay gantaallo waaweyn la dhacaan ilaa iyo hadda gantaallada ay ridayaan waxaa ka hortegayay maraykanka oo badda cas fadhiyey maraykanka hadda dagaalka ayuu qayb ka noqday sida ay xuutiyiintu ay qabaan sidoo kale dhinacyo carbeed ayaa lagu eedeynayay inay qayb ka ahaayeen inay gantaalada iyo diyaaradaha dronesku wax kasoo ridaan waxaa cad xisbullah iyo kataa'ibul xisbullah oo ciraaq jooga iyo ururada syria jooga ama dhidibada iska caabinta ururada loo yaqaano dhan inay ka go-an tahay mowqifka inaynan dagaalka ka dhankaa israa'iil aynan joojinaynin ilaa iyo marinka khaza ay ka guulaysanayso xisbullah waxa uu afka ku dhuftay ma la ogolaan karu yiri khudbadu maanta jeedinayay in israa'iil dagaalkan ay ku dhamayso iyadoo guulaysatay israa'iil oo laga adkaaday dan ayay cid walba ugu jirtaa buu yiri ee dalalka carabta ah